حل ما نتلهان عمر أصحن أبه دي شيء مصبيح إيا حكومة ديسا وحا أينا تري أيان دويد هشيس مركي أي لقلين أبي أحمد قول الصومالي دا شيغطا أو أن صومالي أحين أو أن صومالي أحين مركي هشيس كبادة لقلين داد بدن باي سووي دينا يمرايكن كاق موقف نوعيا أيو قادنا يا معاي كتري أرنتا سيلهان عمر أنا قهدي أن هاي داد صومالي أه وحن هاي داد إسجعل وعلا قي عبا ميلها خاركو دينا اسكو حاك حاقنو لكن هدي رنتي اي إماتو وحن هاي داد اسكو تشتو داد ولالا أه داد بيق له أو إيغن اسكو هيليا داد كوالالا هون او هيليا مرك دراد مرك أن أيان تحداث مرك أن مقلني إن قار صومالي أه أما صومالي شاقتو إن إتوبيا أي لقلين agreement هشيس هشيس تي آنيغا آن كونغرس جوغو ودن كا صومالي بيهيدا داد كالاتا إيه بديدا داد كالمقادن آيان ودن كا مريكن كانو كومة تاقير آيو داد كالاتا إن آنغا إينا دعان دور إيه طبانكي ساعي أقودن بيهي داد آد أترابادن آياس يابكرا دوان أغفل عليي هادالادا كاسو بحيح اللي بانت إلهان عمر oo umada Soomaaliyeed aan u maleeynaayo intooda badan inay garan hayaan waxaana gaar ahaan si weyn u dhibsaday dad badan oo siyaasiin iyo shacab ay isku jiro ka soo jeeda beelaha idur oo arintaasii u arkay midabta koor iyo faquuq in ay xil dibaanad Ilhan Umar ay ku dhaqaaqday oo Soomaalinimadiiba ay naga saartay qodobkeena koobaad baan ku eegi doonaa haddu eebaydmo sida ay dadka shacabka iyo waliba siyaasiintu ay uga falceliyeen qodobkeena labaad الدور way gardhigteen waxay u gardhigteen hawiye hawiye u gardhigteen waxa ayna sheegeen in iyagu geeska afrika ay diinta soo gaarsiyeen geeska afrika in iyagu diinta ay soo gaarsiyeen hawiyana inay la baxayeen waxa way cali wajis iyo filan wajis iyo filan wajis oo ay la baxayeen magacyo gaalo iyagana aysan waligood magac gaalo aysan la bixin ninkii ugu horeeyay ee Soomaaliga ahaa ee magac gaala qaata deegaankee ka soo jeeday kaniisadii ugu horeeyay oo deegaan Soomaaliyeed laga dhiso halkee laga dhisay caruurtii ugu horeeysay oo la dawaan galiyo oo gaala loo geeyo halkee la geeyay oo halkee ka fureen oo kalaabiyadii ugu horeeyay iyo kareysadii ugu horeeyay ilmo lagu xareeyo Soomaaliyeed deegaankee laga furay iyadana waan dul istaagaynaa ninkan bal horta inuu wada daawano qoladiina hawi وردي وكيل نبي محمد كيلي قد كوكيلة ديوار متيهدين ديوار أنقونا قريشتي عربتي يورقي اللي حسناي لو صدري نبي الله محمد أما رسول الله محمد لو صدري وردي أنقونا كوا ولا لهد مني كوين مني وعنا يقرون إس حسابين إس جيس كان يفركين يدو دين تكينتي ويا قضبضة سايا سفة عن ودو الاستاقينا رياكشن في عمبانا كبحينينا وان فلنقينينا افرتا قاربان اسكا قدوينا ويحي حوغو صحنا وان كدح سارينا وقالك اللايك سارا شير قرية فوقية ملدر كتورا يذنك ان شاء الله تعالى دور ايا طبنكي ساعي وقدن بي او قضبضة إلهان عمر حلي بانت إلهان عمر او كمدا اقل كونغرس كمريكنكا اي جيدي سي فالعلين حوغان با كدرتي هذا الله هاي هالكا كجيدي سي فالعلين تو هاي كدرتي وسدح قضب او اسا سارن وقضب كوباده وحي تري هشيس كريمالين دويد مركو صوب بحي قلودي سومالي دا شيغن اي سي اي هشيس كابي احمد بدا سوماليات اي كولاقا شي داد بدن ايا اسو ويدين هايو لها امريكان كو موقف نوعيا ايو قادن ايا وقضب كوباده واتدكا سومالي دا شيغن ايا واي ساق وي دادكا سومالي دا شيغن ايا سومالي دا هين وانت مصبح اوهو قامية مصبح مدحوينا او يهي وي سومالي ماها iyagu Soomaali ma aha way sheegtaan oo Soomaali ma aha sababta dhulka Soomaaliyeed ee bada Soomaaliyeed maysan iibiyeen haday Soomaali yihiin waa qodobka koobaad qodobka labaad ee ay sheegtay waxa weeye inta aan kongareeska joogo Mareykanka waxaan u sheegno ayuu qaadanaya anaga waxaan u sheegna Soomaalida ee matalayna Soomaalida waxaan u sheegno buu fulinaya oo qaadanaya waa qodobka labaad waa qodobka saddexaad ee Soomaalidu markay arimaan oo kale imaato waa dad isjecel oo qadiyad badan oo firfircoon oo dhiig badan oo waxa weeye israaca markay arimahan oo kale imaato Ilhan Umar saddexdaan qodob baa ugu muhiimsanaa isa saartay dadkan Soomaalida marka sheegtaan ku horeynayna
arimaha waxay u tiri baan inii sheegaya dad badan baa waxay lahayeen sabab ayadoo aqalka kongreska fadhiday sidaa u dhigi karta sida sababta ay u tiri baan inii sheegaya Soomaalidu waxa weeye haday joogto Kenya iyo haday joogto Ethiopia iyo haday joogto meesha la yiraahdo Soomaaliyaba iyo haday joogto Djibouti ba waa Soomaali dhulkoodu waa Soomaali Soomaali ayuu ku qoray waxaad rabtid ba sheego haddana dhulkan dawladda federaalka markii la yiraahdo inta ay xukunta ee waxa weeye maabkeeda ku jira waa dhulkii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed weeye haddii marka la taabto meel kamid laga taabto Soomaali oo dhan isku dhinac ayay uga soo jeedsanaysa marka meesha Djibouti ay waxa weeye ay ka diiday inaan dhulka Soomaaliyeed la qaadanin Garis ay ka diiday xildhibaanadii Kenya ee Nairobi jooga ay ka diideen inay leen dhulka Soomaaliya waa lama taabtaan laba qaadan karo dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan badal iyo dibadda ay ka diidiyeen dadka iyagii waxa weeye u sacabatumaya dhulka anaga waan siinaynaa oramaan siinaynaa oo lafteennaga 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 baan siinaynaa oo la dhalanay leh maxaad dhihi kartaa adigu nin isaga kule Soomaali aniga miihi lama dhalanin oramaa ay la dhalatay tigreeba ay la dhashay axmaara ay la dhalatay waxba wuxuu ka xumaa soo dhaweysanay oo la dhashay xageed geynaysaa adigu maxaad ku tilmaami kartaa That is why marka sababta ay u tilmaantay Ilhan Umar ay ugu dhiirtay iyadoo Soomaali oo dhan matasha qolada Soomaalida sheegata ay u tiri way way sheegtaan idoore Soomaali ma aha haday ahaayeenna way ka baxeen waagii horena Ingiriis bay sheegayeen oo waxa weey xaarkii dabada ka dhaqayeen oo u caga dhaqayeen haddana waxa weey waxay sheegayaan Oromi iyo Xabashi bay sheegayaan qarni walba 100 sano markii la joogo meel bay sheegtaan waa dhawey waxaan arkay kuwala yahuud baaba la dhalanay seedii adigu marka Soomaalida maad ku tali waa inaad dhulkaadu ka ilaashato oo diintaada ka ilaaliso oo waxa weey afarta gar ka taagnaato oo haydaamka inta ka bixilaheen aad ilaaliso un mooyeene wax kalood ku sameyn karta malaha horta door waa sidaa midda labaad ninkan gar naqsanaya leh hawiye u gar naqsanaya war hawiyana ana aqaana idoorna ana aqaana ninka ugu horeeyay oo Michael Jackson la baxay magac gaala la baxa nin isaaqa oo wuxuu ahaa waxa weeye kasoo jeeda berbera kasoo jeedu ahaa deegaankii ugu horeeyay Soomaaliyeed oo kareysad laga sameeyana deegaan idoor buu ahaa berberiya Hargeysa laga sameeyo kareysada laga sameeyay oo Seed Maxay Cabdi Xasan oo berberi oo taariikhda ay ku qoranto buugga weyn ee Ingiriiska uu ku qoray nin walba laga haduu baara uu ka heli karo ninkii ugu horeeyay Ingiriiska tuntunka ku qaata waxa weeye gaal tuntunka ku qaato oo wada adigu ahaa adiga ayuu ahaa hawiyad talyaaniga markuu gubeysanahay nin wuxuu ahaa waxa weeye diintiisa haysto masaajidiisa haysto tukanahayo cibaadeysanayo diinta faafinayo socdo buu ahaa laakiin adigu maad ahayn nin waxa weeye ilmihiisa kareysada geeyay baad ahayd oo halkaas ku xareeyay baad ahayd adigu sidaas ahayd marka labadiina markii hawiyiyo la dhaho isaaq la dhaho gaala raacnimo iyo gaala kalkaal iyo gaala in loo sacabatumo la weyneeyo kareysada la waxa weeye hoos fadhiisto alaa uga badan anaga aqaana anaga ku naqaana labadiinaba anaga ina naqaana anaga ayna garanayna adaa uga badan adaa uga badan taasina waa jawaabta odaygaas uu ka gudbay waxa weeye xayndaabkii uu lahaa uu ka gudbo dad kale u siiyay shaqada isaga lagu yaqaanay dhaqanka isaga lagu yaqaanay boo intuu qaaday buu u geeyay nimanka hawiyu ku tuuray midda kale hawiye adu ku ilaalinaya dhulkaadiba ilaalinaya badaadiba ku ilaalinaya diintaadiba ku ilaalinaya dhaqankaadiba ku ilaalinaya Soomaalinimadiba kugu ilaalinaya adiga maabad buu ka rabaa maameel buu ka rabaa hawiye wuxuu ka raba male hawiye ma leedihin war hawiyaadu ku ilaalinaya dhulkiibu ku ilaalinaya oo badibu ku ilaalinaya oo dhaqankiibu ku ilaalinaya oo dintibu ku ilaalinaya sideed ilaahay hawiyaadu ku ilaalinayo caruurta inay ka gaaloodaan oo oromada carada ka badan iyo xabashida qarmuunka badan ee guryahoodii agtooda aad mari karin markaad waxa weyn waday isla martaan sanka aad ka qabsanayso waxa ka soo kacaya qarmuunka inay gabdhahaas waxa weeye Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed ay qolada u galaan oo dhaqan guurtaan oo diintu inaga guurto oo waxa weeye Soomaalida aad ka baxaan baa lagu ilaalinaya ma dhul buu ka rabaa adigu dhul miyuu ka rabaa markaad tiraahday adigu badaydan iibsanaya hawiyow maxaad iga rabtaa ma waxaasa wax la aqbali karaa weligeedba Soomaali ninka geelisa iibsanaya laga qaban jiray oo la garaaci jiray oo laga ilaalin jiray oo la jiray geelaas caydhaynin haddii adiga lagaa ilaaliyo badaadiyo dhulkaadi maadaa wax lagu qabtay misana waxa weeye adaa wax ka maqayno waa lagugu soo xadgudbay laguguma soo xadgudbin adaa wax lagu ilaalinaya shacabka Soomaaliland waxaa leeyahay war hawiye iyo daarood waxa loo qeeliyaya dhulkiina la yiri ilaalinaya diintiina la yiri ilaalinaya dhaqankiina la yiri ilaalinaya Soomaalinima la yiri ilaalinaya war ma gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha qurquruxda badan ee daraa waxa weeye Soomaaliyeed ee waxa weeye duriyada
رئيس وحوى ساق ما يعني نجو إن ده نجي شيء يهين بان أرمك فسحنا ما واحد سواح عنك فسح كرنا وروح واحد اللي يلي يماها كعمها يسقب صلا مصب يتيم كيس يسقبتها بدينا إلى شذا دول كينا إلى شذا كإلى شذا أرمضة هوية دول اللي جبرها دول بد وكذا ركسيه هوية دول كهوية ودقوا لما بدها وكون ركسمة أنتي بدي وقبلنا الصومالي يجاهزت مركا دول كينا إلى شذا يعلن هاي